شركه الاسغارسينتا سومتل ayaa laba jibaartay baahinta adeegyada shirkada iyo daadijinta bixinta adeegadaasi waa xilli habena tiro gaadiidka sumtel iyo shaqaalaha shirkada ayaa adeegyada shirkada bulshada ugu geenaya goobahooda sida goobaha ganacsiga wadooyinka iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan oo ay ku caawiyaan lafta shirkada oo si bilaash ah lagu helayo ayaa kooxda suuqgeynta shirkada ee habeenkii shaqeysa waxa ay gaarsiinayaan bulshada shaqaalaha shirkada ayaa dadku waxay ugu iimaaneeyaan goobahooda iyaga oo ka qabtiraya dhammaan baahiyahooda isgaarsiineed dadka ayaa si weyn u soo dhaweynaya adeegyada shirkada ee loo soo daadajinayo bulshada halkii xarunta shirkada ay ka tagi lahaayeen xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sumtel inay caawa ay inagu keento adeegyadii aan u baahneen goobii aan ku caawineynay sababtu waa awal waxaan macnaha inta badan dhici jirtay in aan kharash soo bixino soo raasano goobta aan ugu maanno laakiin hadda goobii aan ku caawineynay oo waqti aan ku qaadanaynay oo nasiinada ahayd ayay nagu keeneen soo sidaa daraaddeed aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin boqolkiiba boqol waana ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo ay nagu adeegayaan xaqiiqatan runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sababtoo ah anoo waqti iyo juhdi gelinin ayaa fadhigii lagu keenay anoo shaasi gacbay ka feegaysto soo marka aada u mahadsantihiin sharaf iyo karaamo oo nagu mahadsantihin sida wanaagsan aad nagu adeegteen iyo adeega qiimaha badan oo aad bulshada u haysaan marka sumtel waxaan leeyahay boqolkii boqol aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin shirkadda sumtel adeeggeeda maasha allah aad iyo aad buu dhammaystiran yahay anoo jidka maraya adoo gurigaaga jooga adoo meel kasta jooga shirkadda sumtel maasha allah meel walba kusoo lagugu adeegaya adeeggeedana uu dhammaystiran yahay maasha allah tabaarakallah waxaa soo tigira waxaa la siiyey kaadha maasha allah aad bay u mahadsan yihiin wallaahi billahi fani fani waaye fani fastatic maasha allah aad bay u mahadsan tahay shirkadda sumtel aye waxaa lahay thank you very much maadaama saan ugu adeegteen adeeggeedana uu dhammaystiran yahay thank you xasan maxamed maamul ku-xigeenka xafiiska suuqgeynta shirkadda sumtel ayaa sheegaya in barnaamijkan lagu haqabtiri doono dhammaan baahiyaha bulshada ee shirkadda iyaga oo aanan waqti ka bixin ololahan waa ololaha suuqgeyn oo ay shirkadda isgaarsiinta sumtel ay ugu talagashay in macaamiisheedu ay ku gaarsiiso adeegyadeedu goobaha ay isugu yimaadaan xilliyada habeenka sida hoteelada maqaayadaha goobaha bulshada ku kulanto kale sida meelaha maxaan kule dhallinyarada ku kulmaan shirkaddu markay aragtay baahida ay macaamiisheeda u qabaan oo kala joogsi lahayn habeen iyo maalinba ayay shirkaddu go'aansatay in adeegyadii shirkadda ay u soo dhaweyso macaamiisheedu oo ay goobihii ay ku sugnaayeen ay iyadu ugu timaado xilliyada habeenkiia taasoo macaamiisheenu maxaan kura ay yihiin mudnaan ay naga mudan yihiin iyo qiimeyn aan qiimeynayno oo maxaan ku irahdaa annagoo ka faa'iidaysanayna baahidaas ay macaamiisha inoo qabaan ayaan ugu talagalnay inaan ku gaarsiino adeegyadeenu goobaha ay isugu yimaadaan xilliyada habeenkiya barnaamijkan ama ololahan waa olole maxaan ku irahdaa joogto noqon doono horeyna aan u wadnay sannado badan haddana maxaan ku irahdaa sii socon doono mana ahan maxaan ku irahdaa xilligii ugu horreeyey ama habeenkii ugu horreeyey aan qabanno wuxuu noqon doonaa insha allah olola joogto noo noqdo macaamiisheena aan fursad u helin caawa inay ka faa'iidaystaanna waxaan jaanis u siin doonaa waqtiyada kale ama habeenada kale aan barnaamijkan qaban doono inay ka faa'iidaystaan sim kaarku waa free ama waa lacag la-aan wuxuu ku shubanayaa qofka internetkiisa marka sumtel ku hel si lacag la-aana waay adeegyada aan goobahooda ugu geynayna waxaa ka mid a adeegyada kala duwan ee shirkadda sida adeegga ku hadalka adeegga internetka adeegga internetka oo ah maxaan ku irahda mid aada u qiimo jaban oo maxaan ku irahda macaamiilkeenu uu adeegga bishii oo idil uu ku heli karo si free ah $15 keliya internet iyo ku hadalba marka waxaan macaamiisha u geynaynaa ama goobahooda aan ugu geynaynaa adeegyada ugu raqiisan ee magaalada muqdisho internet iyo ku hadalba lagu baxsho zakariya axmed muuse t v ga shabelle muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada